السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقيمة هبدن كسو دوا دا برنامج كنواكما وانو ما انتو كسو قادن دونو تاريخ نولايت كاسيفونو كوي وي سومالي دون اولا بحدا اسكوديس اسكوديس واميد كاميدا مچاچي لايستياشا او عاسن قده هدلك نيجيريا يقارد افريكا با يدافع دون كيسو كسميردن كمچاچي لايضا مقع يلعاق عدو فرابدان داود يا شقيمة هبدن سيدا ديوان قشن اكتر كان مچلاغن مچاچي لايستا عانك اي سيفون او كوي وحصو بلاب حرف chilista machaachilooyinka sanadii 2007 isagoo markii dambe u roga chilista machaachilooyinka gaagaaman ama shorty skits kaas oo ka gaaray heerkii ugu sareeyay laga gaaro dhanka machaachilaynta ama shacatareynta kana faa'iiday magac iyo maamuus gudaha dalkiisa Nigeria iyo gudaha qaarada Afrika iyo daafaha adduunka ba sumcad ballaaran oo ka dhaxlay wadaya shaqiimaha badan waxa xusid mudan in Sifoon oo ka yaraantiisii uu san ka helin wax dhirigelin ama garab istaaga faamilkiisa iyo saaxiibadiisa kadib markuu u sheegay ama la wadaagay fikradda ah inuu noqon doono machaachilayste ay dhammaantood ka soo horjeesteen fikraddiisa aanina ku taageerin kuna dhirigelin dadka gurigiisana marmar qaar waxa dhici jirtay inay ku machaachilaystaan ama ku qosli jireen markuu dhaho waxaan doonayaa inaan noqdo machaachilaysto laakiin si kastaba ha ahaatee isku deesis muu dhiibeen kamuna niyad jabin hankiisi ahaa inuu maalin uu noqon doono machaachilayste weyn oo adduunka laga garanayo daawadayaasha sharafta leh hadda inuu leexano dhanka noloshiisa gaarka sidaynu hore u soo xusnayba magaciisa dhabta waa Sifoon Kalistas okay shaqadiisuna waa komandiyaan ama machaachilayste diinta waa istaana waa christianity wuxuu ku dhashay Akwa Ibom dalka Nigeria residenti ama magaalada hadda degan yahayna waa Abiy dalka Nigeria hantida lacageed waa istaa Sifoon okay ama isku deysna waa $2 million ka Mareykanka daawadayaasha sharafta badan intaasi ku soo gabagabeynayna barnaamijkeena waa kuma in maanta ku soo qaadanay taariikh nololeedka isku deys oo kooban fadlanada channel ku cusubtay subscribe saar video on like saar lana wadaag saaxiibtaada share dhe aad iyo aad badan mahadsantahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi